waxaan oo wanaagsan dhammaan baafaabteeda sharafta badana sida tooska ah hawada noogala socda ku soo dhawaada barnaamijkeena masraxiya siyaasiga martida caawina waa saalixuddiin macow. Soo dhawow madana. Waad mahadsan tahay asad, aanu dhawayna. Kuma tahay? Anigu waxaa la yidhaahdaa injineer Salaxuddiin Cabdiraxmaan Haaji Macow oo dalka Jarmalka degan, waxna ku bartay iyo ku bartay oo makaanika iyo kiimika baa ku bartay laga bilaabo 1994 halkankan waqti badan iyo yaa helal badan ka soo qabtay marka. Okay, maanta waxaad dirtay hambalyo, waxaad tiri anigoo ah gudoomiyaha oo wanaagsan ayaa waxaan hambalyo u diraya jabhada xoreynta wadaniga ogaadeenaya sanad guurada la heysanaa. Gudoomiyaha tahay marka amase jabhadeed gudoomiye u tahay. Adiga asado waad la socotay 2009 markii Dr. Maxamed Salaad Dolaal oo markaa gudoomiyaha ururkaba ahaa markii Maxamed Cusmaan iyo nidaamkii uu waday aanu isku khilaafnay 2006 aakhirkeedii adoo bishii December. Wixii ka dambeeyey Maxamed Cusmaan ururkaa gudoomiye uma ahayn, laakiin dad buu shacbiyeed buu haystay, laakiin urur yani oo shicciya u shaqeeya muusan ahayn maadaama uu shicigiisaba dhacay 2002 laba sano loogu daray 2004 loogu dulqaadanayay. Wixii ka dambeeyey ninka gudoomiyaha ma sheegan karin. Kadibna markii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ummadda dhexdeeda uu dhex dhigay, xubnihii ururka dhexdeeda uu dhex dhigay, taasaa waxay keentay inuu Dr. Maxamed Salaad Dolaal uu ka tago yani anigaba aan ka wada tagno si aan ururkan u badbaadino. Hadda waa la socota Maxamed Salaad Dolaal intaasoo dhibaatooyin uu soo maray halkankan, ugu dambeyntii iyaga gacantooda ku dilay. Maadaama uu gudoomiyihii Maxamed Salaad Dolaal Salaad Dolaal uu ahaa, anigana aan gudoomiye ku-xigeenka u ahaa, isla markiiba dadkii meesha ururka ka tirsanaa aniga ayay marka waxay yidhaahdeen adiga hadda gudoomiye ka sii ah. Sidaa ayaan marka gudoomiye ku noqday 2009-2010 waatan nabaddan Itoobiya la qaadanay oo waagii ay joogeen nimankii kale ee Tigrayga ahaa. Yacni waa la socotay oo waa inaan la galay yani yani waa hadal aad yani wad muddo dheer soo socday. Ugu dambeyna aanu memorandum understanding on Washington kusoo sameynay 2017 October aan saxiixi ugu dambeeyay aan ku wada qaadanay magaalada Addis Ababa hotelka loo yaqaano ii sheeg hotelka magaciisa maxay ahayd ali hotelada ugu waaweyn magaalada kamera ka tirsan ay Sheraton hotel ya ay garsay. Waan la soconay si kastoo waxu dhaceen, laakiin su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay jabhada wadaniga xoreynta ee halbinka ku jirta ee aad gudoomiyaha u tahay waatee xaggee joogtaa, xaggeese ka dagaalantaa? Meel kasta adduunka waa ururkii laftiisii waaye oo adiga garabkii Maxamed Salaad Dolaal la soo go'day oo diiday dhibaatadan ummadda lagu hayo ka horsimid ka horsimid yani maxaan ku dhahay qaabka ururkii loo jiheeyey ka horsimid. Ururkaasi ururka dhabta ah ee wiila maanta shaqeeyo Itoobiyan aqoonsatay xataa jabaada meesha caalamka la aqoonsatay oo hadda waa fahmaysaa inta kasoo qayb gashay shirka adigu joogtaad ka ahayd inta kasoo qayb gashay cid ka maqnayn ma laha intii safaaradaha ee aan soo joogto la way waatimid kuwan hadda sheegana anaga jabhada leh kuwa dhahay yaa u tagay casmaliya ugu tagay cidda uguma tagin nin wasiir oo arrimaha dibadda sheegana kale u tagay cidka u tagtay ma laha waqada ay soo saxeexana hadda ma ahayn go'aan ma ahayn maxaan ku dhahay wax heshiis nabadeed ma laysan ahayn waaye ururkaa magacii baan ku gudoomiyey ururka aad sheegaysay waa ONLF ba meel kale ka raadi waa ONLF oo Maxamed Salaad Dolaal kuna fuway xubno fara badan ururka ka tirsan ee kuwa dhinaceen yani ku shahiideen in magana aan u taaganahay ururkaas haddii ummadda dan feeraysay inay nabad waxay ku heshiin nabadda loogu keeno haddii kalena hadda wajiyadii kale lagu raadin karo yani ilaa waa wajiyo badan baa jira oo ummadda lagu yani masiirkeedii lagu xalin karo taas u taagan anaga. Laakiin ONLF taad sheegaysa anigu ma garanayo ONLF-ta aanu naqaanaa waa xisbi siyaasiya oo ka tartama dalka Itoobiya ee jooga jigjiga mana jira jabhad xoreysan oo Itoobiya la dagaalanta marka ma jirto waa dhabiiri asad aan ka soo rakalay waxaa diidan tahay ONLF anigu aan gudoomiye u ahay 2010 bishii October 2010 inay dowladda Itoobiya ay nabad ka sii xirin matigelin arrintaas ay soo laakiin mudane jabhada aad adigu gudoomiyaha u ahayd xool hortijabaad ay ahayd waxay soo gashay waqti hore dadba waxay ku aadeenayaanba halganka iyo xornimada aad maanta u hambalyeynaysay
inaad liisama ganacsi ku bedelateen sidaasay hadalka u dhigayaan dadka shacabkii. Hadda bini aadamka ma qancaan, ma qancaan xaqiiqada ay dhinaca ka arkaan, ma qancaan. War ururkan waa loo soo dhintay, maxamed salaadda loo dhintay, rag loo ka fara badan meesha halka kusoo dhintay. Marka ma noqonayso nin iyo labo haddirtaan gadaal kasoo galay oo ya oo weliba nidaamka cusub kusoo galay inay dhahaan ururkan nagaa iskale ma dhacayso, ururkan waana looga horreeyay, waana looga dambeyn doonaa. Gudoomiye, hadalladii aad caawa ku hadlaysay dad badan waxay leeyihiin waa hadalladii markii aad ururka ku jirtay ee hambalyada la dirayo la diri jiray, laakiin waxaad illowsan tahay inuu xisku noqday. Dadka qaar saasay u dhigayaan, halka dadka qaar kalena ay leeyihiin jees jees ayuu u hadlayaa. Nacow, maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha noocaasi ee shacabka barki qabo? Waxa weeye adarkacale urur baan xisbi noqday, aan aragno markay xisbi noqdaa. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa in ay heleen baha la yihahda ii sheega, xataa anaga way noo ogolaaday waagii waxay yidhaha qaata xisbi noqda, waan ka dilnay. Ilaa waxaan aragnaa munaafaqad iyo dhibaato ummadda loola soo baray inay tahay. Makasay Ethiopia weligeed alaheed ma ogolaanin urur caanas ka dhex shaqeeya dalka dhexdiisa. Mar walba xisbi daysa waa isku kenkeeninaa, waa isku waagii ay ku sameeyeen Bashiir Kacabeen ay ku sameeyeen, isku kenkeeninaayo hal urur liiga ayaa isku keeno. Waxaasay Ethiopia ka shaqeysa mar iyo had iyo gooraale. War ummaddan haddii danteeda ay tahay in nabad lagu wada noolaado ee xaquuqdoodii oo aan ay ka talintoodiiba gacanta loo gelinayo, cid diidaysa ma laha. Laakiin anaa ku xukumay anaa maalma nin cusub kuu keenay, adaa maalma madax kaa garaacaya, taa ummadda raali kama noqonaysa, anaa raali kama noqon karaa. Halgeenka iyo madax banaanida aad iminka sheegayso iyo la dagaalanka Ethiopia, miyaanay ahayn waqti adag iyadoo lagu jiro halgeenka in aad dabarjabiseen oo aad isku dhiibteen cadowgu ka soo horjeeday jabhadda? Imika waxaan aad ka hadlaysaa miyaanay noqon karin un afkobaati? Waan badbaadina ka wada aniga, waan badbaadina. Marka meesha lagu sii waday haddaan ogaan lahayd meel ka xun bay ahayd. Hadda maanta markay soo galeen nimankan 23 nin bay la soo galeen, 23 nin cidka hal afraad kuma jirin. Ummaddii faraha badneen markaa nabadasa qaadanay alxamdulillah nafta kusoo noqotay yimaadeen. Ummadda u gargaarna oo naxariis iyo nabad aan u keenay mogiye, iyo weli xataa horumar aan u keenay mogiye, wax ka xumaaday xilligeena ma jirin. Heshiiskii aad la qaadateen Ethiopia ma noqonin mid xal u noqday nabadgelyadii shacabkana dhibaatadii iyo mashaakilkii laga daayay, bal uu sii laba jibaarmay? Marka maxaad soo kordhiseen oo aad idinku keenteen aan ka ahayn in laysama ganacsin u laydi siiyey isla markii dambana weligeeabeen liisan ganacsi weligee kama qaadanin. Ethiopia weligee hal mitr oo dhula kama qaadanin. Waxyaaba far badan lisku eedeya jira qof waxba ogeyd iska ka dhahay. Maxaan wax Ethiopia aan haba yaraatee Ethiopia aan ka helay yani oo ganacsi magaciisa maba jiraan mgaasaanraba. Midda labaad bilcags weeye waxaan soo geynay ilaa 1400 dhalinyaro oo bilaa macna uu xabsi ugu jira xabsigajeel ogaadeen yaan kasoo deynay yaqasay shaol abuur baan dad fara badan u sameynay beesha caalamkan mar walba ku wargelinayna xaaladda iyo mar walba waan ku jira beesha caalamkan lala ogeyd waa la wada arkaya meesha qaabka cusub waa la wada arkaya cabdile qaabku nidaamkii nabadda lagu qaatay iyo qaabku marin habaabila loo jeeday tigraygii waxay noqdeen niman isku keenfirso ayuu hasbaabiyeen halada taasaan kasoo xanaaqnay oon kaga soo tagnay maogiye annaga nabadda meel fiican baanu gaarsiinay waanu kasii wey lahayn hadday ilay iyo maamulka markaa ka jiray ee nagu taageyn lahayen. Maamulkii cabdi maxamuud cumar madaxweynihii hore ee somali state sideed u arkaysa aduguma maamul saxan buu ahaa maamulkii t b l fta ma ahaayeen maamul ka fiican kan imaka jooga? Absolutnish maya marnaba saama ahayn way ka xumaayeen baan aaminsana nimanka hadda lamaga waxay noqon doonaan. Ilaa hadda waxaa laga yaaba inay u dhexdooda isku yiro maqan yihiin, laakiin cabdi ilay wax ka xun inuu kilka soo mari lamaha magasay waan gartay. Marka lama dhihi karo yani maamulkii kan ka horreeyey waa ka ficnaa Ethiopiana sideediiba maamulka dambe uu ka soo xun yahay, laakiin kan aan bal aan fiirin yaan ka horreegi kan hadda maanta jirma. Mudane siyaasi baa tahay oo wanala xilal badan baan kasoo qabtayna waad sheegtay, laakiin dad badanba wax ay kugu eedeynayaan had iyo jeer in aad iska yara hadallo fudfudud oo aan munaasib ahayn sheegto. Dad badanna waxaaba yidhaahdaan marka wax aan suurtagal ahayn ay kuu sheegaan sheekadaadu waa sheeke waa saalixiddiin. Marka macnihan soo ma aha inaad miisaanto hadalkaaga siyaasadeed iyo mowqifkaaga ku aadan dhinaca halgeenka iyo xornimo dirarka.
أي أسد أسد والله يا لك لقدر ترى أدرك عليه أنا جا واحد خوها طلوا واحد ميزامن مر لبرك ورك الله صار له نمن قبضة هاي ساعه ذي ورك يصير هاي ساعه نمن قبضة هاي ونمن أما أنا أقوم بإلهين يا أو أنا بسأل في كذا إنسان واحد ما يكون حبيب ك ورقمين إسكا أحمل أوال ملك سودانيو لكن حقيقة هذه حق السياسة لأنه قصة إثيوبيا ربنا لقب لا يكون سجال بقول سجاش الأفر في إلى مالك المانسة ساسا عندها هو هنا وحي إنه القلا أنقص وقبرنا وجبه الأهان والأخير والأخير شيء وجان كده قالها عن مدبرها شو وقتي شيء إبراهيم إن بلبا نسوي شو شيء إبراهيم محمد مرسان لبسي في إلى ديسمبر لما تقول إلهي بنسوي شو شيء كذب بقى محاندر ابنك أن نلا شيء كرما ساسا هو شو أظهر أقول لوني إن الوحان عن صحنا وجهاد اللوجي وارغرنا قضين إن قضنت هاي محمد عمر محمد إسماعيل عمر هذا الوليد إذا لقيتنا لبسي يعني بصراحة يعني واحد وين خبرك خلاص وين وده كذا وكميدي يعني حقيقي مركز بركة وايد الواحد هو أركي يا واحد واحد هو كخبرك الحين قاعد يسجل ما كان بخبر هاد ولي مرة واحد واحد هذا كلا دعين ولي أنا هاد واحد خبر إنه أنا هاد واحد أبوري واحد ما أبوري كل شيء يعني صار أنا مش لمان أوكي مدونة سؤال شيء لو قلت بس واتوك بحسن الدين على السياسة ده وحدود دجالم يصير هل كان يقبل كصومالي ستيت أو مثلا أوجد ريتشن ما عن معه حركات قدرات حجوس الله حليلة تفضل بروح إليه من أولادين بمعه هذا اللي كده فيري أرتو أنا وصومالي هالشيء هالشيء كه يعني مرك أي كربان أي عبد الله شقيري شيء أي أي يعني وحوي نيك وصرة وصي وبلح بلح وصارين مركز ملاك مركز أذكر جبالا وح أنجرين بخصوص بينه وبينه هذا معه نق بيش اللي أقاديني ماشي أي بهجن الدستك نعم علينا أقوال الملح خلا فتك نحن أقوال الملح بريز ويلي ويلي يصير لي ويقول علوم تقول لكن بيرة بدل بقول هم يشوفوا فيه مركا قبيل كيجي أنا قبيل رجالي ما قبيل شجعت أنا نمائي ولي الله أبي واحد أبو ري جر جر مك عندك أنا هاي هو اللي بس أبي كأبو ري إنه قط أور إنه قط أبي كشقي مركز أنا هذا كلام كسيب ولي مركا نحن رجالي لا يعني إذا شدي نمائي أبسلوت الصا أتو تعال صعو أبور كي أذكر يري ما أوكي يري هدينا ويا هاي ويا هذا ما مصر حال وانك نبض قاتل 2010